geed ballaar baa la weeraray. ciiddaa dhooqada ayay intay malaas ka sameeyeen ayay mid walba waxay u yeeleen dhufaskiintisaa ugu wareejeen dhaka buuran. dabeetana beebeega qoriga ayay intaa yara towraadkii wareegaysaa muuqanaysa sidaa intay u wareejeen unba saaguraan dhadhad mise waa ku taallaa gaadhiga fodhitriyada iyo qoryahan bardaloolada iyo grinofyada fodhitriyalayaa iyo qoriga baron fiftiga laga saaran beebeega ayaa sagaal gaadhina naga dhaawacay. intan xerada agteeda xeradii ma lagu hirgisay rasaastii andargaroon niman la dagaalamayn baa noqon maana waxa weeyaan gaadhigoodu malaastaasu la sameeyey wuxun baa soo jeeda qorigaa wareegiya tawreedka gaadhiga waxba ku dhici maaya kayaxtaa waa ku dhacan qoriginba wax ku dhacaya ana gaadhiga waxba ku dhici maaya. waxaa jira operation kale oo kaa haddaa soo guulaysateen operation laydinku jabiyey oo la ydhaha goraya xun waad ku jirtay tignikanada waad hayd koryaxun si yaro qaab daran baanu usoo dhaqaaqnay maayaraanu kasoo dhaqaaqnay ciidanku markuu xaaji saalax ka laabtayba aanu in yar xaaji saalax ka soconnayba waxaa nagu bilaabay artillery labadii taangiye xerada joogeyna way soo baxeen bu banaankana agteedaaba shamal dhabanaya qolo markaa la kontrakaare lagu tababaray oo qori yaro kontrakaare leedaho sida bahalkan oo kale saddex lugood leh oo loogu talagalay kaarayaasha afar qori oo kontrakaaleyaana uu naga jeedayba iyo nin ku qornaa raggii ku qornaa mid ka mid a iyo kontrakaarayaashiiba uu jira kaari uu ku cartamayba dabeetana sebenkiina waxba waa ka tari waaya waxaan meel bannaanaho aan goryo xunba meeshaa ka xigtayin badan ayaa nala weydiiyey markay tobankii gaadhaanu isla moolaal jabnay ayaanu iska noqonna ha inagoon xeradiiba soo gaadhin ayaanu iska noqonna markaana artillerigii xerada yaalay baa naloo rakibayo wuxuu meeshuna waa barwaaqo wuxuu adhi ku dhex dhacayo ee kolba shani dhacayso waryaalaha dadkan baaba dhibaato u geysateen yaa halkaasaanu dabeetana dib uga noqono aan maayar iska noqon waxyeelo dhaawacyo dooray wayna gaadheen ilaa shan meelahaasaa naga dhaawacmay nina uu naga dhinta annaga waxaan dhaamay qoladii jiidgooyada ahayd xagga dambe ka martay goryaxu kuwaasaaba gaadhi heshay wax ka yara laysay gaadhi ay faqashdoodatay wax ka yara okay waxaa jira mid kaleoo geed ballaan ah waad gasheen oo laydinku jabiyey isagana weliba si fiican baa laydin ha geed ballaadh ciidankii markuu soo baxay meeshu waxay leedahay bal dhinac kaste soddon kilomitr dhowr iyo labaatan kilomitr balkaa geedaanaynu kuma yaallo xeryahana waxaunba calaamada moos yaroo aada xadhig moodo ayay dad kale ku kala garanayaan waa dhoobley dhooqa ah oo intaa in leega dad gacanta ruubto dhooqa madowa gaadiidka laftiisu diiq buu ku soconaya dabeedna ciidankii jidgoyer baa laga saaray meesha la yidhaahdo wajaale iyo alay badi dhexdooda jidgooyadii gashay ciidankaa wuxuu wajaale kasoo gurmado ku filaada baa le halkaa waxba noomay soo marin oo jidgooyadii halkaasay gashay geed ballaar baa la weeraray ciiddaa dhooqada ayay intay malaas ka sameeyeen ayay mid walba waxay u yeeleen dhufaskiintisa ugu wareejeen dhaka buuran dabeetana beebeega qoriga ayay intaa yara towraadkii wareegaysaa muuqanaysa sidaa intay u wareejeen unba saaguraan dhadhad mise waa ku taallaa gaadhiga fodhitriyada iyo qoryahan bardaloolada iyo grinofyada fodhitriyalayaa iyo qoriga baron fiftiga laga saaran beebeega ayaa sagaal gaadhina naga dhaawacay nalaga dilay intan xerada agteeda xeradii ma lagu hirgisay rasaastii andargaroon niman la dagaalamayn baa noqon maana waxa weeyaan gaadhigoodu malaastaasu la sameeyey wuxun baa soo jeeda qorigaa wareegiya tawreedka gaadhiga waxba ku dhici maaya kayaxtaa waa ku dhacan qoriginba wax ku dhacaya ana gaadhiga waxba ku dhici maaya dedeetana halkaasaanu iskaga noqonay markii saddex saacadood laysku hirgisaya xeradii la qabsan kari waayay ayaanu iskaga noqonay markaana hoobiyaa naloo naca bahal dhooqaa intuu soo gooyaan buu dusha nagaga keena dhooqadaasaaba na badbaadisay oo waxba qarax badan buu sameyn waayo dhooqadaas unbuu dafi dhacda dabeetana dhooqadu cirka u sariya raggii wada dhooqaa baa tegiy duriya rigsoo dusheena
taasi ku beegan la leeyahay geed walaal.